waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay ku nool yihiin qashinka buuntada Baydhabo way ku adag tahay noloshoodii in ay maskaxdooda ay ku dhaadhaayaan in wax badan ay ka bedelan karaan. Kuwaan dhalinyarada abakoolada ayaa isugu jira kuwa aan maskaxdoodii aan taam ahayn iyo kuwa kale oo abakoolada iyo hashiishka qaarkoodii ayay ii sheegeen in ay noloshaan hadda ay ku jiraan shan sano ka hor ay magaalkan shaqo la'aan ku noqdeen, hase ahaate ay doorbideen in ay kooladan iyo hashiishkan ay ka cabaan qashinka buundada Baydhabo. Kuwa kalena waa kuwa miir beelay Baydhabo waxaa ku yaala oor xarumood oo ay hay-ado caalamiya ay ku faangareeyaan kumanaan doolar iyo wasaarado qaar iyo dowladda dhexeba ay lacago ku bixiyaan si caruurta koolada aba dhagcalin looga sameeyo iyo dadka miirka beelay iyagana dhagcalin looga sameeyo xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Baydhabo. Wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed, wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa saddexdaba ku guuldareystay shaqooyinkii loo igmaday ay ka mid yihiin kontaroolka caafimaadka, waxbarashada, iyo in loo sameeyo shaqaabuur nolosha dhalinyarada hadda ay ku nool yihiin kooladana ka caba qashinka buundada Baydhabo ay saameyn ku yeelan kartaa in ay baabiciyaan kumanaan qof oo hadda ku nool yihiin dunida, saameyn kartana jiilka cusub hadda soo korooya. Magacaygu ma bilaabay? Awes Bashiir Maxamed Xasan Haye. Ana ma baka dhalada Wargido Baydhabo ee lagu dhalay. balse anoo tabab jir ah yaan tika tami hamar asehay sa hamar tiyob seeri be dhoak nagay lakob sidu hay meel jeodan ku bilo aga sidu hay sa adu bar tanga roog lu meelaas giga nang neyayn maana masaa sidad hay sidaw maana wasal eh tanga sku duga in talikal maayin may basi ngari lai hati maana sahay sa ala sa wasabagan ati nga maa kamur datka awal al nagan ati may bang dikit nyo lai ta saabtan tari hal sano meelo jifala awal al nagan eh talang hayna hol lu bhaba bhaba lu hayna kol duga hang sagi di kabir eh hadis wal ko wal ko ta arma wal ko wal hadis wal ko wal ko na san san tu kun siyasa ta mihima ni ngatu wal mun arga email ni me sin ku fadane me li sin ni la fadasan kol illa ma be belu ni diidu korno na eh kana dolar kay degum ben i berbagan di ulus agri omarne ya agri ay ela re run tur baga dad kiil raalna reer kiilum wudu leemana to nasiin lan ka tara gale ma ya mana ma hada ta ma be dadu diba kuru bari wa han ko listena hirabte magalada bahana wala kashin wala halna hakala ta ko ko yana ويني صابون والهايس الاولاد كان وصل دماي بيسن بجدنا مهايسن مسولينتي اد دينه ولا فدان انت ولا نين قبد او ديب كون اتن كجرن نوبي ميرفين نجي او كتريون كان دا تا داوود اني ول كاستل كفكر يا با انا نات دريال لا انا هايت كان ساسان جيفنا لانكي ول نين قبد ول نين قبد مسلا سلام محمد مسلا راغي warbaahinta shabeelle Baydhabo.